muddo bil ka hor unbay ahayd markii telefishinka caalamiga Star TV uu baahiyey Cabdiweli Maxamed Xasan, hase yeeshee magaciisa rasmiga la yidhaahdo Cabdiweli Bootan Xasan Iimaan, oo ah wiil da'yara oo Baadigoob ugu jira. Qoyskiisa oo muddo 14 sano ay kala maqnaayeen, balse hadda ay seleen hooyadii dhashay Cabdiweli oo lagu magacaabo Xawa Cabdiraxmaan Sheikh Cali. Xawo markii ay maqashay Baadigoobka wiilkeeda waxay ka soo kicitintay waddanka Itoobiya oo ay waqti xaadirkan ku nooshahay, waxayna soo beegsatay barta Cabdiweli ku nool yahay oo ah magaalada Ceerigaab. Oo hase yeeshee waxaa jira qaladaad dhacay, gaar ahaana dhanka magaca aabbaha xilligii Cabdiweli lagu baahiyey Baadigoobka. Taasina waxaa sababay aabbaha dhalay Cabdiweli oo markii uu yimi gobolka Sanaag beddelay magaciisa iyo qabiilkiisa sababo la xidhiidha isaga ugiis. Laakiinse hooyada dhashay Cabdiweli ayaa u xaqiijisay magaca rasmiga ee aabihiis iyo qabiilkiisa. Inta badan xogaha laga hayay qoyska Cabdiweli waxay ahaayeen kuwa isku mid ah. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay Baadigoobka Cabdiweli uu ugu jiray qoyskiisa ayaa dhankooda sheegay sida ay u xaqiijiyeen in Xawa Cabdiraxmaan tahay hooyada dhashay Cabdiweli, waxayna dhanka kale u mahad celiyeen cid kasta oo kala qayb qaadatay sidii Cabdiweli qoyskiisa uu heli lahaa. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Axmed Elsar iyo Bahda Star TV oo door weyn ka qaatay baahinta iyo Baadigoobka Cabdiweli iyo qoyskiisa. Maantana aynu u joogno waxa weeye guushii iyo kamidha dhalintii dadaalkii badnaa intaas soo sameynay, sida xogtii ku reebtay bay ku hadhayeen. Marka laga reebo hooyada Cabdiweli Bootan Xasan Maama Xaawo, oo iyadu markii hore kasoo hadashay qoyskeedu kasoo hadleen meesha la dhaho Baraawe iyo Muqdisho, markii dambena iyadu ay kasoo hadashay Goday, iyadu Goday kasoo hadashay maamadu markii ay soo hadashay iyo qoyskooda, waxaa jirtay waxa weeye xog laga hayay Cabdiweli aabihii. Dabadeedna markaa xogtaa Cabdiweli aabihiis baa cid walba oo soo hadasha lagu imtixaamayey, la weydiinayey. Hooyada Cabdiweli Maama Xaawo waxay noo sheegtay Cabdiweli inuu wiilkeedii yahay. Sababaha ay ku cadaynaysaan ay tahay laba calaamadood oo Cabdiweli korkiisa ku yaala, labada jirkiisa ku yaala. Labada calaamadood haddaydan Cabdiweli yarkaasi lahayn anigu ma dhalin bay cadays. Nasiib wanaag, labadii calaamadood haddii Alla bakuru yahay waa laga helay. Anoo ah cawil, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii xogta sida aadka ula socotay, Cabdiwelina gacanta ku haysid maama Madiinana la shaqaynaysay wixii hawla la fududaynayay. Waxaanu ahayn dhalinyaro fara badan oo hawsha kula jirtay maama Madiino. Hadday xog noqoto, hadday telefoon garaacis noqoto, hadday soo jeed noqoto, shaqadaas aan ugu jirno, Ilaahay xamdfadligii waan ugu ku guuleysanay. Maamadii waan hele Xaawo. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu mahad celinayaa arrinkan maamo aan daraateed aanuna heleen wariyaha saxafiga ah Cabdiraxmaan Axmed Elsar, oo ah gacantii ugu weyneyd ee xogtan ku baahisay, noo fududeeyay inaan maanta Cabdiweli iyo hooyadiisa helaan. Mahadnaqa koowaad waxaan le cid kastoo nagala qayb qaadatay si ay isku heli lahaayeen faamiligan iyo wiilka dhibanaha ahaa waalidkii muddo 12 sano ka badan la'aa. Aad baan kugu mahadcelinaa bahda saxafada oo dhan intay ka qayb qaadatay. Madiina waa gabadha gacanta ku haysay Cabdiweli muddooyinkii u dambeeyey, waxayna maanta si rasmiya ugu wareejisay mas-uuliyadiisa. Hooyo Xawa Cabdiraxmaan, oo ah hooyada dhashay Cabdiweli: anigu waxaan hayay gabadhii haysay Cabdiweli Bootan Xasan. Halka xog baynu hadda maalin hore uu ka baahinay, waxaynu baahinay in aynu Cabdiraxmaan dadayno Cabdiweli dadkiisii. Alxamdulillah waynu ku guuleysanay. Maantana wareejintii hooyadii u garabayga fadhiya Xaawo Cabdiraxmaan Sheikh Cali baynu ku wareejinaynaa maanta. Ballantan hore u qaadanay waxay ahayd in aan gacanta ku haynayo ilaa aan dadkiisii intaan ka helayo ama waqti ka imanayo. Alxamdulillah, inagoo nabada iyo idinkoo nabada iyo faamiligiisii oo dhammaystiran. Xawa Cabdiraxmaan Sheikh Cali, oo ah hooyada dhashay Cabdiweli isla markaasina Baadigoobka ugu jirtay dhankeeda muddada dheer, ayaa ka hadashay dareenkeeda maanta iyo sida Cabdiweli gacanteeda uga baxay xilligii ugu dambeysay. Magacaygu ah Xawa Cabdiraxmaan Sheikh Cali Cumar. Cabdiweli hooyadii baan ahay, inankii la baafinayay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ma hadda waxay isugnaatay allihii weynaa ka sakoon. Waxay isugnaatay wiilkii baafinay, wiilkii wiilashii iyo Madiina Faara iyo wiilashii qad ka soo dhigay wariye Cabdiraxmaan Axmed Elsar. Cabdiweli waxa lagaga soo qaday xamar, waa Cabdiweli labasan uu jiray. Taariikhdina waxay ahayd 2002. Cabdiweli waxay iga maqnaa 14 sano.
هفدي اللي جالس وقاعدين عند جنانا صوص باي هايت أبيه بقدشة أبيه نوحن كارتقني سقط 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 دوا سر ما سقال بلوت دلنا الحمد لله رب العالمين إلهي بام حدا إسكاله عدولينا ما أنت هلو أبيه وقاعدي أبيه نو ما بشيء جنب ما لو قاعدي ويجي مدو حجوري سي ويلكي لما هبين هاي لصابر جه سيدي بانكو سيئة دا وحوا وضع لناي كبعدين مقعيسي إمالو تلفون كيسي مقعيسي إمالو مراي بقران ويني انتا صو سنة رادين يا عبد الولي صدح سنة او يا يوان ويلكي غمالا نكو شيقين مركة دنبا إلهي درتي وصم راي عبد الولي ما انت أنا أغينو توبي سلكة دي شوغان لي تلفون باليغا صوى باهس كيسي كي كي بلانتي سمارك عبد الولي إنه تهاي صوص مركي لشيغي ودن كي لغا كياناي إنن كي سيدو يهي آن تلفون هذا ليغا صو شيغان اسكا صو تغي إلهي كسكو إنو ويل كيغي يهي ومبا اسكا صو قعان صدا إلهي نو إلا كل مياه الحمد لله رب العالم إلهي با مهدا اسكالي كسكو وحا اسكالي وما ويلشي لالن يرادا هاي مدينة فارا هداد كي يسو باحيي عبد الولي بيه صدح دا آنو لالي ويل ما بنوغني اسكو يربون انت عبد الولي لبدا بوي كوينايين ويل ويشوغا محمد بوتان حسن إيمان أبيه ومقعنا ويسك بدلي قبيل كان ويسك بدلي مركورا دوديب لو أحا مقع إسان وحا بوتان حسن إيمان عوالة للي تري هندنا وحو يسو بدلي شريف ويسو بدلي محمد شريف حس شريف حسن شريف شريف حسين ويسو بدلي وقبيل كان شراف شراف أنا أساقنا وحو أحا دوديب لي وحو أحا ورضين ولكن يجب ان يكون هذا المكان وانا ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون بوتان حسن إيمان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون حسن يهي الذي يجب هلو يكون كدي المكان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون حسن يهي الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي een koo waxna mahad celinay ilaahay marka ku xigana waxa mahad celinay dhalinyarada een ila soo qayb qashayni ila dubto media ila dhigto gaar ahaan Cabdiraxmaan oo Dubai een marka saddexaadna waxan mahad celinay islaantii soo korisay oo Safiya Faarax loo xajiyada ilaahay khairasiyo hooyaday weeye labaad een marka labaadna waxan marka afaraadna waxan mahad celinay islaantii een aabe sawirkiisan keenay oo aabe qabay oo hadeerna naga maqan تان إسلام تان وهمد عنلي مدينه أو أنتي قعنتي وهاي سنة ويدا ويمك ويدا استحاد وأنا ما عنلي اسم الله كا مدرين كمر كوري ما تسم الله كا مر كوري وحوجا ونية تب سنايو إن ذهلم بنو مليني لكن ما توفر حسنة ويدا وقرب تاج جب جبدينا وح هالكاسي كا الله السياسي علي محمود ديرل ويسقون دنك سددال وين كوب حيي سيدو عبد ولي قيس كي سووه لها وحنا يري هذه حنقوم هذا علينا ورتميديا waxaan kala umahad celinaya dhalinyarada isxilqaantay reer ceeri gaabo ee juhdiga galiyay say isu heli lahaayeen wiilka iyo hooyadii waxa weeye ajir bay ka helayaan waayo laba qof in la isla baadi doono oo aan midna goday ku nool yahay midna uu ku nool yahay dhahar waxa weeye waa tacab weyn oo la galiyay waa dhalinyaradeena reer ceeri gaabo ee sharafta badan ee hadeer hareeraheena fadhida ay ka qayb qaateen waa laba qof oo isu eeg walaa waqo fudadka markuu gooreysay bariga hore ee DNA na laga qaadi jirinay walaa isku suuradin jiray waxa laanay suuradoodu way soo egtahay aadna ma aad walaftayda aniga lafteeda qiiray galisay wiilka yar ee cidlada laga tagay ee intaas oo dhan meel uu dhaqaaqo aan haysan oo marba magaca aabihiina la bedelay hadeerna alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay magaci aabihiina ku soo celiyay hooyadiina u keenay alxamdulillahi rabbil caalamiin abdiraxmaan axmed ilsar star tv magalada cergab